dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka waxaanaan idinku soo gudbin doonaa maansadii dabahuwan ee abwaan xadraawi. bismillaahi araxmaani araxiim. halkan maanta waxaan wakhtigan ku duubayaa maanso magaceeda la yidhaahdo dabahuwan. waxay ka mid tahay maansooyinkii aan tiriyey intii aan joogay dalka ingiriiska. waxay u horeysay buuggii halkaraan la odhan jiray ee soo baxay maansooyinkii ka dambeeyey ayay iyadu ugu horeysay. waana maanse aan tiriyo tii ugu dheerayd. dherarkana sidaan u sheegay siyaabo badan baa waa dadku waabay ka dhigtaan cudurdaar, waa dheer tahay maxaad u dheeraysay iyo waxaa laysku qabtaa maansooyinka gaagaaban baa fiican iyo kuwa dhaadheer baa fiican, laakiin macnaha uunbaa kala duwaye. waxa weeyaan siyaabo badan, kolley ila 3 siyood ayaa dherarka maansadu ku yimaadaa. wax kaleba haddii la doono lagu dardaro dee iska uun haddii ilaahay ka dhigo xarafkaas uun ka raaco isagaa idleeyo haddii ilaahay ka dhigo dee iska wad uunu mararka qaarkood waa iska dhacdaayo dherarku dee hadaltii uunbaa keenta. arrin xeel dheer oo ballaaran oo aada aqoon kaga hadlaysid, arrin mawduuc ama arrin ballaaran oo muhiim ah oo haddii ilaahay ka dhigo maaragtay xeel dheer oo aada ka hadlaysid oo aanad dulka xaadinayna dhex gelayso, taasina dherarka way keentaa. dee mawduucyo badan oo isgalay oo marba aada dhinac ka gelayso ama marba si u dhigayso, taasina way keentaa. intaan haddaba hadal kale u gelin aan haddii ilaahay ka dhigo dadka u sheego dabahuwan maxay ku timi. dabahuwan maxay ku timi? magacaa dabahuwan xaguu ka yimi? horta maxaase ugu doortay maansada dabahuwani? waxa weeyaan ummadeennu anigu taan soo gaadhay sidii haddii ilaahay ka dhigo xilalka loo kala lahaa ayay cid waliba sugaantana qaybteeda u lahayd, iyo madadaalooyinka iyo maaweelooyinka iyo ciyaaraha si walba mid walba loo kala lahaa. dhasha yaryari labiyo dhadigba qaybtooda ayay ku lahaayeen sugaanta, oo inamada yaryarina gooni bay u lahaayeen, hablaha yaryarina gooni bay intooda u lahaayeen, qudhoodu way u kala socnayd. marka ciyaar ay gabdhaha yaryar iyaan xusuustaa ay ku ciyaari jireen, oo dee gabdhaha yaryar ee ilaa 6 jirka ilaa 7 jirka ilaa 8 jirka ay ku heesi jireen ama ay ka mid ahayd sugaantooda, oo qofku yidhahdo talow maxaa markaa isku xidhay gabaygan iyo gabdhaha yaryar sugaanta ka dhaxaysa. 2 gabdhoodoo wada hadlayo ay midi leedahay naalaaga laago dabahuwan, naalaangaloola dabahuwan, naamayla diiran dabahuwan, kula diiran maayo dabahuwan, amba way iska diiran dabahuwan, oo maxaad ku diiran dabahuwan, mindidayda daabcad dabahuwan, daabkaa dilaaci dabahuwan, geesgoodirkayga dabahuwan, wuu kaaga muurmi dabahuwan, abtigay buraale dabahuwan, yaan gudin u doonan dabahuwan, oo shalayba guuriye dabahuwan, iyadoo sidaasa anigoo sidaasa oo hawd u jeeda oo hoogayeyle yay koori yeedhay. waa geel caroora, koranbow horeeya, qaalinbow dhaxaysa, duqbow dambaysa. kulankii baan ku booday, kuruskaan xafuujay, subag baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo amba wayska fuuqsan. qaalintii baan ku booday, dhaadkaan ku jiiday, dhuux baa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo amba wayska fuuqsan. duqdii baan ku booday, candhadaan xafuujay, caanaa dareeray, naafaaya fuuqso, waxba fuuqsan maayo amba wayska fuuqsan. adigu taasaa soconaysa oo caynkaas. inantaas iyo ciyaartaa ka dhaxaysa waxaa sawirka muujinaya si allaale sidii inantaasi ay madaxdaa ku diiran lahaydba xujay hordhigaysaa. ilaa markaa dambe inanta calacalkiila ayaad ka maqliyadoo sidaas
anigoo sidaas oo hawd u jeeda oo hoogayay sidee baan dee haddaba sidee baan yeelaa horta magacu halkaasuu ka yimi gabdhaha yaryar baa iska leh sheekadanina waxaa magaca aan ugu bixiyey mawduuca laftiisa innaga iyo haddii ilaahay ka dhigo mawduuca innaga iyo wuxuu ka dhexeeyaa mashkaladeena cidda leh iyo innaga oo mashkaladeenu haysato marka sawirkaas oo kale ayuunbaa ina dhex yaalla ama inaga dhex dhacay ama ilaa maanta ina dhex yaalla innaga iyo dhinaca kale ee sheekada inala wadaagta ee aan ka sheekayn doono sanadka horta aan idhaahdo ilaa waktigii anigu dalka malaa waxaan imi 67 oon cadan ka imi dowladdii rayidka ahayd baa markaa dalka ka talinaysay markaaba waa la saluugsanaa markaaba waa loo heysayey markaaba waa loo gabyayey dabeedna tii xigtay milatariga ahayd baa timi sacab iyo mashxarad iyo ololaa lagu soo dhaweeyey sababta loo soo dhaweeyey waxay ahayd markii tii hore laga rajo dhigay bal tan dambe in waa in wuxuun wixii la tabanayay inaad ilaahay ka dhigo iyadu ay ku guulaysato dadka tabashadiisa inay ka jawaabto si fiican baa loo soo dhaweeyey waa loo mashxaraday waa loo sacabiyey waa kan dabeedna markii ay taasi dhacday anigu ama run ha noqoto ama been ha noqotee waxaan ku biiray dadkii waktigaa nidaamka milatarigii dalka yimi waxaan ku biiray dadkii uun hadiyo qoor danaha iyo arrimaha iyo mashaakilka ummadda uun haddii ilaahay ka dhigo marka ay dadkii faraha badnaa ee la weydiin jiray dee war maxaa talaa iyo dhibaatooyinkaasaa jira iyo sidee la yeelaa laynkaas u baaban dee anigii darag badani iyo khalqi fara badani dadkii badnaa dee wax la mooday baan ka mid ahaa anigu marka la yaabo maxaa talaa had iyo goor aragtida lagu furdaamin jiray ama dee markiiba lagu boodi jiray waxay ahayd uun dee waxa weeyaan mushkiladdu waa ninkaase marnada waxay ahayd dowladdii rayidka ahaydna madaxdeedii baa mushkiladda ahayd tan dambena waa madaxda laakiin mar walba had ilaahay ka dhigo mar walba saasay mushkiladdu ahayd loo arkayey in la yidhahdo dee haddii ay mushkiladii jirto dee aanu isbedel dhigno oo isbedelkuna ku salaysan yahay inuu hebelna tago hebel la yimaado sidaas unbaan anigu mar walba markii la yimaadee la weydiiyey baa odhan jiray war anigu wax kale garan maaye dee ilaa waa matad iyo nidaam laynoo dhigay oo wado laynoo jeexay oo aynaa mid aynu ku bedelana garanayn markaad run tahay waxaad ku khasban tahay ta kale aan macnaha lahayn ayaad ku khasban tahay inaad ka dhigato xal iyo furdaamin inaad ka dhigato dabeedna qalabkii laynoo dhiibay ee layidhi mashaakilkiina ku xalliya iyo jidkii laynoo jeexay iyo wadadii laynoo sameeyey ayaynu ka ambabaxaynaa marka aynu ka hadlayno dhibaatooyinkeena iyo mashaakilkeena dee weligu markaa ereygaasaa soo saaray maanta dadku wada yaqaana ee la yidhaahdo dee wax kala garan maayo aynu hebel ridno ninkanaa mashkaladahi aynu ridno dabeeto kii baa la ridi iyadoon la ridin baa la yidhi haddaba haddaynu ridayno hadal ku dhici maaye aynu addi af iyo aynu gacanta adeegsan dabeedna waa tii jabhadu Ethiopia tageen halkaasaa la isugu tegay dagaal hubaysan baa lagu soo qaaday qoryo xore markii iyar la joogay ayaa mashkaladii lagu socday in la xalliyo islatii ayaa jabhada dhexdeedii ama jabhada dhexdoodii ka dhalatay oo tallaabo la gudbi waayay ninkiiba cidi u gacan bixi weydayo saaxadii iyo dagaalkiiba wuxuu ka furmay jabhada dhexdoodii iyo jabhada markaan uu ka tirsanaa oo waa mashkaladii saynu imankana yeeltay haddana wax kale garan mayno ninkana mashkalada nimanka meesha haystay ka madaxda baa mashkaladii doorta aynu iyaga ku booban haya ku booban waa la ridaayo markaa waxay tahay ninka qoladii kala timiyo qoladii kala haddana sidii uu bay heegtii uu bay noqotay haddana waa la ii yimi maxaynu samaynaa subxaanallah balaadayada kaadii waa wax kale garan maaye kuwana aynu ku booban marka halka maraysa war heede ku booba socon mayse nin wax la moodayaa tahay oo loo imanayo oo tala la weydiinayo oo mashaakilka jira wax laga weydiinaye
maalin walba jawaabtaadu noqon mayso hebel ku booba dee waxaa wax dhaama dee raadiyo baadito runtii dooraan fakeray noloshii aan anigu ku soo gaadhay aan ku dhashay inkastoo aan yaraan kaga tegay aan dib u xusuustay waxayna hor yaallaa waa mashkalad aan xal loo hayn adduunkana kama jirto mashkalad aan xal lahayn ma jirto subxaanahu watacaala buu samayn mashkalad aan dhibaato aan la furdaamin karin ma jirto laakiin hadday mashkaladi joogto noqoto oo furdaamin loo waayo qalabka iyo habka iyo hanaanka iyo aqoonta iyo aragtida aad ku maaraynayso ayaa khaldan aad ku baadi doonayso inaad ku xalliso gabay baa hees baa jirtay cudurka kaa gala fardaha leeyahay talow haddii laga gubo dameer runtii dawada lama gaarayo geed dheer bay saaran tahay waa xaqiiqo jirta sidaasay noqotay dabeedna waan isla yaabay oo waxaan idhi mar haddaan lagu daynayn wax ku booba dhaama raadi nolosha aan ku dhashay baan garanayaa oo haddii ilaahay ka dhigo dhibaatooyin iyo mashaakil ka dhexdhacaan laakiin mashkalad walba xalkeeda la helo hadday abaar tahay hadday saxal tahay hadday dagaal tahay haddii ay ka dhigo biyo la-aan tahay haddii geel la qaado haddii aqal gubto haddii cidi isdisho haddii wax dhacaan mid walba ila mar walba mashkaladu ila noloshay ka jirtaaye laakiin mid walba xal iyo furdaamin iyo maarayn ayaa loo heli jiray yaga dadtay daba qabatay oo taas wareeda ila taasiba waa tii dhici jirtay haddana xalka la heli jiray waa maxay mashkaladani mashkaladan xalka lahayn dee waa maxay wallaahi haddaba waxaad yeelaysaa mashkaladan maanta taagan qalabaanay lahayn baa la isleeyahay ku xalliyay bal haddaba aadna maalin walba kii uun dee sidii unagu jawaabi maysa dadka bal baadhis iyo baadidoon samee shil baan u jiray markaa ingiriiska 15 cisho ah oo dhaqanka ku saabsan oo malaha ay dowladahan geeska afrika lahaayeen laakiin 4 sannadood iyo badda baa dib u sii joogayoo aan siri dalkii ha ku noqonin adigoo weli ku booba aanay arrintu ku dhaafin bal halkan joogoo fursad ka dhigo bal baadidoon iyo baadhis iyo wax intaa dhaamo baaditoon dadaan maqli jiray oo la oran jiray Great Britain la oran jiray oo adduunyada dhameeyay oo cadceediisu calankiisu aanay cadceedu ka dhici jirin oo dadka oo dhan ku daba sujuudo ku daba safan yahay oo adduunka qabsaday oo tiisii faray oo toodii dumiyay aqoon iyo adduunba aragtidiisii haddii ay ka dhigo mashaakilka dadku ku doonayaan inay ku xalliyaan anigoo dhaqaalahayga iyo dhaqankayga iyo waxaygoo dhammi ka duwan yihiin dhaqaalaha iyo dhaqanka ingiriiska ayaan aragtida ingiriiska doonayaa inaan mushkiladayda ku xalliyo kala dhaqaalaanu nahay kala dhaqan baanu nahay kala diin baanu nahay kala dal baanu nahay kala cimilaanu nahay kala dad baanu nahay intaasoo dhan baana kala socda sidaas oo kale waa dal warshado isagu ku dhisan warshado ku dhisan anna waa dal xoolo dhaqataa reer gura xoolo dhaqataa marka waxaan iswaafaqsanayn aniga dhaqaalahayga iyo dhaqankayga iyo diintayda iyo aragtida ku dhisan gaalnimada iyo kristaannimada iyo haddii ilaahay ka dhigo technologyga iyo capitalismka iyo arrimahan ee aan doonaya inaan tayda dee ku fardaamiyo ilaa anigu warshad maamuli maayo ari baan maamulayaa iyo geel iyo lo xoolo dhaqataanahay waxay doonayaan aqoontaan ku maamulayaa mid iyaga badbaadinaysa iyo aniga inay tahay لازم marka waa in aragtida lagu maamulo warshada aragti ka duwan waa in tayda ku maareeyo sidii awalba loogu maareeyo jiray ee loo karin jiray daaqooda loo yaqaanay biyahooda loo yaqaanay raahidooda loo yaqaanay furidooda oodidooda waxay doonayaan waxay tabanayaan haddii ilaahay ka dhigo neefka laga garan jiray hataa cidiisa iyo aragiisa iyo muuqiisa laga garan jiray wuxuu doonay hadli maayo laakiin uurka neefka gudihiisa baa loo dhaadhacayo hashaasi markay olosho waxa la garanayaa waxa ay ujeedo aqoon fara badan bay Soomaalidu isticmaali jirtay waa kuwii yiri geelu 3 goor buu hadlaayo mar wax uu dhibsanayaa haya marna wuxuu jecel yahay
ayuu doonayaa marna wixii uu jeclaa ayuu hayaa mar wuxuu dhibaato wuxuu dhibsanayaa hayso ama bahal baa ku dhegan ama waa awr la qarqarsiiyo la rarayo wuu cabaadayaayo markaa wuxuu dhibsanayo ayaa hayo markaasi waa hadal marna wuxuu doonayaa ka maqano waa eridhaban ama waa kareebo waa la arooriyayo dhashii iyo ubadkii ayuu doonayaa ama waa la gebagabeeyayo sidii berigii uu ingiriisku haddii ay ka dhigo geelasha usoo gebagabeeyayo dhulaanu aqoono cidlo ah oo banaana la isugu keeno waa la tubayo cidaanu garanay baa loo dhiibayo aqoonaan cidaan aqoontiisa lahayn baa maamulaysa oo wado wuxuu ka yaaban yahay situationka iyo xaaladda u soo kacayo gorberdaale iyo maalintay gaabo ololeysay hadda waxaan galiliyoonayaa garayadeeda iyo galaasyaaba inaanan afgaran waayey yaa goojidii cunaye galaasyaaba lagu maalayo gaawihii dige ayaa ka waran hashii markii koob lala hoos galay iyo madiibad askari kula dheersita iyo surwaal gaaban iyo kaakiyo waxaan arki jir waa kaa markaas labadaa goorba waa taasoo markaana waa kaasoo waxaa dhibaata haysataa markaa ugaan ama ugaan baa la yidhahda ama haddii ilaahay ka dhigo olol baa la yidhahdaayo taasina waa taasoo waa markaa la gebagabeeyo wuxuu doonayaa boqortooyadiisii iyo kayntiisii iyo cimiladiisii iyo dadkuu yaqiinay iyo dhulkuu yaqiinay iyo heestii lagu daajin jiray iyo fawridii lagu caraabin jiray iyo xeryihii iyo dhulkuu garanayay iyo dhirtii uu garanayay iyo dadkii uu garanayay iyo hubaysiteen iyo wixii buu doonayaayo waa gebagabayso goobaan buu tuban yahay ama waa kaa la arooriyey ama dhasha laga reebayo waa eridhaban ama waa ka reeb eridhabankuna waa marka uu la arooriyo kareebkuna waa marka dhasha laga reebay la daaqayo markaas taas waxay timaadaa kareebku marka daaqu fogaado ee la ysaado nirkuhu nirgaha dartood baanu geli meeshaa u gaadhayn ayaa ubadka laga reebaa si uu tiigta halka ugu fog loogu daaqgeeyo dabadeedna uu habeenku yimaado mar kalena wuxuu doonayu hayaayo dunuunuc ama gunuunuc baa la yidhaahdayo marka idiisu u dhan tahay marka idiisu u dhan tahay ee loo yeedho isagoo reenka googoynaya hebla marka lasoo godlayo isagoo reenka googoynaya reenkaasoo tacbiirtiisa iyo macnihiisu tahay inuu raalli yahay inuu mafsuud yahay ayaa lagu garan jiray oo kasha iyo laabta hoose ayuu ka reebi jiray gunuunucna waa la yidhahdaa reenna waa la yidhahdaa dunuunucna waa la yidhahdaayo waa marka ay idiisu u dhan tahay saasaa loo afyaqaano raadka neefkaa la yaqaanay 100 halaadoo meel daaqayaa ragga lihi hal walba raadkeeda garanayo isagoo geedkan haddii hali olasho ta olashay sidaas uu garanaya hore ka khaldanay hashaas subaxdaa marka waagu beriya uu tooso geelaasa xaaladda uu ku sugan yahay ilaa oran maayo maxay idin helaaye waa inuu waxa gudahooda ku jira waa inuu kartaa day jeel tahay day oon tahay day daaq tahay day salada iyo xerada tahay day dulin iyo qaniin tahay hadday kan tahay waa inuu sidaa u garanayaa awrka saasaa loo rarayaa marka la rarayo barka la dabrayo dibsaa la odhanayaa sidii buu yeelayaa waa ka ugu sidaa loola hadlaya xoolaha maada doonaya inaan si wax ka taabto awrka dibsaa la odhanaya markaasuu labada adim isu keenaya dooh baa la odhanayaa markaasuu haddii ilaahay ka dhigo baydhaya keenaa la odhanaya inta xadhigga hogaanka saa loogu qabsada keeno markaasuu soo dhiganaya qoorta waa la rarayaa waa la qarqarsiyayaa dabeetana dhinac buu fadhiisanayaa samaysaa la odhanaya ama samay baa la odhanayaa markaasuu istoosinaya marka la rarayo mararka qaarkood awrku tooskii u fadhiyey ayuu ka jarjaarsadaa samay ama samaysaa la odhanaya qunu fadhiiso weeye dabeetana markaasuu istoosinaya ya adigu marka hiye baa la odhanaya markaasuu haddii ilaahay ka dhigo u dhaqaaqaya adigoo aan usha kusoo kaxan baasa hebla laba goor markaad tiraahdo ayay hadday reerta fadhido soo dhaqaaqaysa soo kacaysa marka
ninbaa hal soo godlayoo wuxuu yidhi caanihii markii haruubkii la galay godlatay dawdabkii ayuu yidhi cinkaari ku dhacday. wuxuu yidhi maanta hashaa meel quruurux leh ayay eryeen buu yidhi. naaskaasi siduu u dhiiqayo ee sanqadhaa naaska ayuu ninkaas hashaas inamadii yareeray maanta eryeen meel quruurux le eryeen ayuu haddii ilaahay ka dhigo ku garanaya. ninbaa hal soo godlayoo caanihii uu ka filayay buu ka waayay. wuxuu yidhi ma 3 dhal baa tahay, ma 3 qumis baa ku dhalay, ma 3 wadaan kaa tallaabiyey, ma 3 maran baad ahayd, ma bil 3 baan kuu riday. walle caanaha aan caawa kaa waayo dibkaagama sugo. balanta ninkaasi siday dadkaasi ugu takhasuseen aqoonta dhaqaalahooda siday ugu takhasuseen. hayataasi waa tii lagu deedafaynaya lagu duusiyay lalahaa idinku ha soo gela waxba garanmaysaane waa markii siyaasadaha iyo cilmiyada iyo dowladaha iyo ingiriisyada iyo jaamacadaha iyo shahaadooyinka iyo waxaa lala yimi ee lagu gudbay dadkii aqoonta lahaa ee ka adkaay tooda gacanta ku haysay furdaaminayay mushkilad kastoo timaado xalka u hayay aan dhibaataba aanay jirin. waa tii qofka lagu gudbayay anigu tii runta ahayd runta lagu kala baxayay ayaan ka sheekaynaya. يعني قالوا مركا waxay halkan tan ugu dambaysa ku tusaysaa hasho markay 3 dhal tahay ee aw 3 oo dhalay uu abaahiye ilmaha aw abaahiye ribiyo ee hadii ilaahay ka dhigo maalintii 3 goor loo maraqa loo rugo maraqa 3 goor baa hasha maraqa u rugaysa ee aad hadii ilaahay ka dhigo 3 wado yani 3 meelood oo kala duwan 3 waqti gelinka hore iyo gelinka dhexe iyo gelinka dambe 3 meelood kala duwan barbar u jeediso ee aad bil 3 markay dhacdo soo dhaqaajiso ee xirada soo geliso ee uu cabbar hadii ilaahay ka dhigo halka yar fadhiistay ku yarnastay ee dego ee ku xasilo ee aad soo gudisho ya marka weeye marka hasha uun wax ku laaban yihiin waxay ku laabnaa jeel ma qabto haraad ma qabto gaajo ma qabto dadaalka inta la eeg bay qabtaa maalintii inay 3 meelood daaqdo kala duwan 3 goor in maraqa loo rogo ciyaar maaha kali 3 saacadood intay meel daaqdo hadana laga kaxeeyo meel dhirtii ka duwan tahay la geeyo gelinka dambe dadkii waaweynaa ku biiro oo meesha ugu tayada roon le ugu fiican la mayraco tabeena halka ilaa cadceed ila dayxo bil 3 ka dhacdo lagu hayo tabeena xirada la keeno aan markiiba hadana lagu la boodine haruubka loo uumiyo marka cabar fadhido la soo gudlo saasoo karanaya. aqoontaasi marka waxaynu ku dhisnayn dhaqaale iyo aqoon iswaafaqsan oo la isku maamulo weeyaan taan jeeda iswaafaqsan oo isle dhaqaaleena caynkaas baaha kii warshada iyo capitalismka iyo technology-ga la yiri deelayda ka geeli karaani ha maamulo nin jaamacad ingiriisiga ka soo baxay ha ka taliyo nin iskuul ka soo baxay ha ka taliyo waa tantaan jeeda Soomaaliya ma dhici karayso waxaan u aqoon baa isagoo hadda tirado maba kala yaqaan laga yaabaa labkeeda diga qaarkood awrkii hashara kala karan maayo sidee buu taliyaheeda iyo mas'uulkeeda sidee buu ugu noqonaya ya hal boos kala amal ah ya hal boos kala geela maanan arkayo naas kaliya qabtaa تمايا دركينا مسيتو دقنكينا مسيتو هدي هاي كدغو aqoontii ka duwan buu sitaa aragti dii ka duwan buu sitaa sidee bay isu waafaqayaan inaan ka jaamacada iyo iskuulka ka soo baxay iyo neefka aan kaaga sheekeynay oo markuu xataa iska daarnin ama dhar sita aan dharan arki jirin wuu aabadidi jiray iyo dumarka gabadha markuu arko xataa dumarka haw soo dhawaanina loo jiro nina waxaan labada gooy cadcad ahayn geeluba ma uu ka didayaa moogta tabana nolosha caynka ahayd ee iswaafaqsanayd ee duniyada dhaqaalaha iyo dhaqanka lagu maamulayo ay iswaafaqsanaayeen ayaa tabada gubaysiga yimiyo tabada intuu labadiiba isku gudbay ayuu dhaqaalaheeni dul saaray aqoontiisi ku dhisnayd warshada iyo capitalismka iyo kaalnimada iyo kristaanimada iyo inaan ilaahay jirin iyo inuu isagu masterkii adduunka yahay aqoontan ku maamulay
dabeedna taasaa la iska daba tegey dabeedna markii isagu de waxaa loo arkaya nin shisheeye ah dabeedna midaan loo arkayn shisheeye waa kii kusoo bedelay meesha markii u dambaysay gubaanimadu wax kale ma ahayn waxa weeyaan adigu marna kolleyba lagu waayi maayo iyadoo nin cad baa tahay waxa lagu odhanaya waa shisheeye midaan shisheeye loo arkayn laakiin adiga kula qola ah de iyaga hebel moodayaan aan ahayn hebelkay moodayaan de waa kiina dulkeeray anigu tegaayo bay waa markuu hubiyey fikradiisii socotay ee uu keenay kii fikradiisa socodsiinayey meel marinayey baana markayna ku furantay masaa'ibka iyo hoogu gogol xaal wanaagsan buu sameeyey markuu arkay inuu dadku tiisii qaatay bilooyinkiisii la bartay sigaarkii la bilaabay fisuq oo dhan la bilaabay markaaba dabeetana waaqa lagu soo daayay wixiisii baadhistaasaan sameeyey 4 sannadoodii ugu qaadatay ee ilaahay ogyahay inta aan buug iyo warqad buuxiyey ee aan shahaadooyinkayga aan sheegayay iyo iskuulkii la fadhiisiyey iyo wixii la ii qori jiray oon dib ugu noqday reer nolol aanan cid wada iyo meel ay ku socoto ma garanay la tawaan garanayo anna kaalintayda waan qeynooynaya baan hadda maqashaan raaci jiray kaasina waxa soo qaban jiray tan kaalina ku leeyahayba ma jirto qori xar markaan ka baxay iskuulka la yiri shaqaala tahay ila shaqaaleeyay waa halise adigu waxba ma lihid cidda wax leh te adoon noqo waxa weeyaan ciidan u noqo la shaqaal wax kale ma ahay adigu ciidan baa tahay ciidan yeeri ka sii xunta iyo adoonsi iyo waxan dabeedna waa aniga markaasan ilaahay biraxmatillahi tacaala ayaan iswaafajiyey isukay waafaqday waxa qaldani waxa weeyaan adiga oo fikrada aad sidatay aad doonayso noloshaada mashaakilkaaga inaad ku xalliso iyo dhaqankaaga iyo dhaqaalahaaga iyo diintaan islahayn dalka aan tagay ingiriiska waa halkii adduunka oo dhan lagaga duulay oo anigii ka sheekeynaya xataa lay tusay markii aadan iyo ibliis laga soo rogay jannada laga soo saaray samada laga soo rogay la yidhi meel dhagxasaa laysu saarsaaray la yidhi waa halkii ibliisku markii la soo rogay oo cagaa soo dhigay waxaan ku rumaystay nin labada bidba waxa lagu soo rogay halka xuduntiisa iyo tarantiisu ay noqonayso labadan uma isku xidhay qolay xaro inuu ingiriiska ku soo degay waa macquul oo ingiriiskuba waa halkii adduunka lagaga duulay lagu qabsaday fikradii ibliiska iyo takhaldanaya gaalnimada iyo alla ka fogaanshaha iyo inuu isagu nolosha macallin ka noqdo reer Yurub iyo farada cidda sidatiyo capitalismku qolay xaro waa baa adduunka maanta dhibaatada ka sheekanaya ma aha mid inuu gaar u leeyahay waa mid adduunka oo dhan haysata maanta markaa adduunka oo dhan waa isku dhaqan oo adduunka oo dhan waa isku aragti oo isku adduunka oo dhan waa isku fikrad oo adduunka oo dhan waa isku hab nololeed oo isku adduunka oo dhan waa isku waayo laano dawaabatada adigu ka sheekeynaysa aad lahayd niman baa lahaa anigu waxay adduunyadu way miday adduunyadu xuduuday ka lahayd way midaysan tahay yaas oo waa adduun baa la yiraahdaa dhaqaalay kala leedahay dhaqan bay kala leedahay diibay kala leedahay caadooyin bay kala leedahay xeerar bay kala leedahay waxaanay ku kala duwan waxaana isbuuxiya waxaana qurux sameeya waxaasa macna sameeya waxa la yiri jin aboor meel boqortooyo aboora oo habeenkii ciyaara sheekooyinka waxa kamid ah iska teel iska ku teenta ayaa nigu tigi ayaa habeenkii ciyaaraan markaas way luqadooda kaliya ku heesaan ciyaartaas awal ilaa aakhir waxa weeyaan tabaqin habeenkii oo dhan midho male tabaqin habeenkii oo dhan beri dambe ayaa nin tuur leh oo mala isagu insiiyey meeshii oo ku soo baxay ciyaartii ku tabaqin markaasuu yidhi waaba joojiyey waa la joojiyey waraan qurxiyo baasha wax ku daro haye waxaad tidhaahdaan tabaqin
عن طبق قل يا حرب هاشي مركزي سنة اللي ترنتيو طبق عن طبق الله مركزي سي معناتي وحتى بقر كي بقر دي وحده وجري سوق قالين وماشي لا يحس جوين واي طبق عن طبق طبق عن طبق طبق عن طبق ها باشي فريستي مركز اللي جوا بلني وانا احسن بعتها بل وقبصو وحول wax kale duwan ma tuurta ay saaran iga furtaamiya tiiba laga furdaamiyay ninkii oo toosano mudhaasa ayaa nimankii ka yimiyo meeshuu ka tagay buu yimayo mid kale tuur lahoo yiqilay bari wariyaaye xageed ka timi oo meeday baashi wuu uga sheekay kiiba meeshii tagay sida tuurta lahaa intuu tilmaamay dadkii buu dhageystay habeenkii baashi laga ciise goyn waa la joojin waa iyadoo baashi lagu leexaysanayo oo tabaqeen can tabaqeen talay ayuu tagay inuu xisidi martan buu wariyaan bal baashi joojiya oo markaas la yiraahdo hayo number baan ku darayaayo waxaan ka xumay markii baan xusuusanay tabaqeen can tabaqeen oo isku ridma ah oo fiican ayuu mid qaloocan oo qaribayba ayuu ku daray markaas la yiri ha garanaye dabaqasi ka cadooday waxba uma sheexay garanaye maxaa doonaysaa wuxuu wax kala doonay bala xusid waa loo bogay wuxuu baashan saaran igarruba la afkoodii bay ku wada hadeen waxa gudaha galiyo tuurtiisii baa sideed kale loogu daray ya illa arbaha tuurade hay koodi marka baasho waxay macna yeelataa markay sidaas oo kale ridan u leedahay marka qola Turkiya ay qola Soomaaliyeed ciyaarta Soomaalida daawadanay tooda ka duwan tahay waxaan arki jirnay arkaan dadku kala diin yahay kala dhaqan yahay kala dhaqaale yahay kala xeerar yahay kala caqiide yahay kala caadaad yahay marka bay noloshu macna samaysaa laakiin kulligood haday aragtida iyo aqoonta iyo hab nololeedka iyo suurka iyo nektayga iyo afka Ingiriisiga kasinaato wax allaale wax dhadhanay samaynaysaa noloshu ma jirto weynarko waxay ku fiican tahay wadiga markay waragiya dumar waa yar iyo weyn inta waa geetare iyo geedaxay geed hoos xooluhu waa loo iyo riyo iyo geel ugaadhu waa noocan iyo haday wada geel tahay adduunka dhan ama wada loo tahay ama wada geed u raaca tahay ama wada kaliya tahay ama wada dumar u dhaatay ama bal adigu ka waran ما سمعت نوش واسلاسو واسكو ترتريداسو ساسي معنا كلياتها markay kuleeyaa adduunyadu maanta daway midaysato yaa midayay tii aragtidaas midayay meel baa looga wada taliyaa cid baa aqoonta u haysa cid baa cilmiga u haysa cid baa diinta u haysa cid baa lagu daba tukadaa cid baa lagu daba fayshan yahay wax lagu daafaco la garan maayo beentoodaas iyo gaalnimada ay dadka fareen ku abuureen ku khasbeen ee ay u adeegsadeen cududa iyo qoriga iyo gacanta iyo propagandaha iyo idhahda laba intaba isu raaciyeen la labada sala afiya dibaa la adeegsaday dadkii taybay hoggaansameyntii hadda maanta intii tagtana tabarcad halba taala hadii aad diiro tagtana ta argaysa halba taala dadku waxay ku kala duwan yihiin marka Yurubon in badan oo Yurubaan maray wallahi waa isla daartii waa isla baabuurkii waa isla laamiyay ama Faransiiska taga ama Ingiriiska taga ama Kanada taga ama Mareykanka tag ama Abu Dhabi taga ama Jeddah tag ama teen wuxuu dhammi waa isku sawiriya sawra markaasaad khaati billahi ka joogsanaysa mar walba inaa waxay jeceshay waxay mararkaan wixii wax ka duwan inay arkaan waa adiga iska arkay سمعك سبت ساعات يكور باركتي وتدون القرار نوعيه وتاي درك نكشنا تمشى على وضعت عاد يبسن ميشت ما دعي كريس سمو تمشى على بدون وضع قادن ميشت وحا صوت سارة وبحنايا وشيء تدتن مركا دبدنا وحن soo helay uun jabku halka uu ka yimi qoliyo xiro waxaan iswaafaqsanayn aniga iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo dhaqaalahayga iyo tan lagu maamulayo iyo ninka maamulay ayuu baan islaahay tabeedna soo noqdo Hargeysaanimi tabeedna markaas la yiri bal waran waxaan u xusuustaa jariidada jamhuuriyadda habeenkan maalintii xigtay wareysatay waxaad ugu su'aalahay wadeen ka jawaab waxaan xalkii maxaad waxaan ku maqnaa waxaan siiri dalkii adigoo wax sidee mooyaa faramadnaan kula noqonin oo maxaad taayo wallahi wax kale ma sidii xalkii baa soo helay markaas
layga haya halkii waxaa la mooday cilmi aan soo sameeyey oo haddii ilaahay ka dhigo ideology iyo philosophy anigu aan ka soo fakeray oo soo dhisay oo soo qoray inaan sido waa la sugay oo dabadna waxaa la yidhi dee maad sheegin halkii mashaayifkeennii aad yidhi waa sidaa dee halkeed wax kale maahe inta hebel mid kii la bedelayay la jaamacad kala soo baxay oo la aragtiya oo la aqoon oo la fikrada ya waxba samayn mayse waa fikradda hal la bedelo maaha qofka hal la bedelo waa fikradda lagu maamulayo wax mabda wax lagu maamulayo waxa la yidhaahdaa ideology iyo philosophy iyo waxaas baa la yidhahdaa kaasaa ah in la bedelo ee waxba macnayn mayso laba qof oo magaca iyo muuqa ku kala duwan laakiin aan aragtida iyo aqoonta ku kala duwanayn oo wax la soo wada faray oo meel ka wada yimi oo wax wada rumaysani isbedelkoodu waxa laala wuxuu keenayaa ma jirto marka anigu halkii baan sidaayo halku anigu ma soo alifine waxaanu soo ogaaday adduunku inuu run ku dhisan yahay oo ilaahay jiro isagoo abuurayo ujeeda abuurayo inaga ina abuurayo ujeeda inoo abuurayo islaam inaga dhigayo xeer buu u sameeyay nolosha oo xeerkii la yiri isku xili lahaa inaga iyo nolosha isbuuxin lahaa iswaafajin lahaa ayaynu tuurayo magacaynu sheeganayna iyo waxaynu rumaysanahay baa kala iyo kura kala ah inuu islaamna habeen sheeganayna laakiin man hiwaayad xeerkii nolosha dastuurkii nolosha waa kitaabka quraanka ah kii la yiri illa ma ha kitaabka aakhira kuwa saabsan wuxuu ku saabsan yahay adduunka aakhiro waxa lagu leeyahay jannada gala ma naarta gala kitaabka dadku waxay moodayaan kitaabka wuxuu u yimi kitaabkani adigu noloshaada iftiin iyo ilays iyo fikradii aad ku dhaqmi lahayd u adeegso noloshaada noloshaada dee u adeegso waa tooshkii ama waa iftiinkii mashaakilkaaga iyo qalabkii aad ku xallin lahayd mashaakilkaaga ku xallin lahayd dabada xoolaha wax kale ma soo helinay ilaa islaamna noqdo inaan u xal jirin weeyaan taas soo helay ya anigu halka aan sidaa waxa weeyaan wallahi wax suuroobi wax soconaya toona ama keenaydo ama capitalism keen ama communism keen ama tankeen waxa laale wax soconaya anigu runtii un baa ilaahay itusayo runtii un baa soo arkay taasoo la helo mooyaane inuu islaam noqono inuu gaalo noqono laba hadii gaalo u badado gaalo noqono way imka adduunka joogno ilaahay ay ku ballan qaadayo wuxuu qofkan aakhiro wax ku lahayn deefka ku qadin maayo uu xogaaba uu inoo dhiilayaa hadaynu aakhiro doorano islaam noqonana taasaynu ku talagelaynaa laakiin inaynu islaam iyo gaalo midna noqon weyno oo salaad iyo soonkana xidho intaa islaamka ku soo koobno iyadoo kitaabka waraagga nolosha oo dhan ay kitaabku maaha soonka iyo salaada iyo intan kooban maaha kitaabku waa kitaabkii nolosha waa kitaabkii xallinta mashaakilka waa kitaabkii loo cuskanayo mas'alad kasta oo kugu timaaday halkaad u marayso marka mas'aladeenu deemka waa tan waxa weeyaan warama aynu gaalowno haddii ilaahay ka baryi mayno ee aynu ifka intii sadkii ifka qaadano ama aynu islaamno oo aynu sadkii islaamka qaadano laakiin labadeed fi aakhiraba weeyaa ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة تدك سياب كلا دوب الله معناها لكن أنا وحنو معنى استا ربنا آتنا في الدنيا حسنة إله أدونك السماء نقصيها وفي الآخرة حسنة آخرنا سماء نسينا يتعي إله هو الدنيا دنا وحينها هي بوحية وتيهوري أن كشكين يدد وناكسن يدنيا ودادن أو قروح بدن يدل قروح بدن يدد فكرة كم ديسن يدد حماها ديتن يدد إسلاما يدد عقفل بحليه يدد ملك سوى كذا يدد هدي لهاي كدبا ودا حشودا يدد ودا ماموس له يدد ودا كرتيله يدد ودا شرف له يو دريال يددال يا هولكن يا عمل وكان حسناته iyo dhulka oo qurux badan iyo dhirta oo qurux badan iyo xoolahoodna faadhigtaaba aadiyaabay sabaruurta iyo caanaha iyo dhirta oo taawasiya tadhaxaya tasare isjibiyeen oo isbuuxiyeen iyo dadka oo wada qurux badan oo wada dhalaalayo oo iimaanku buuxiyo aan hunguri iyo adduun iyo wax la liqaba ka fakarayna karaamada iyo sharafka ilaashigiisa ونولنتا ونولنتا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة marka daba huwani gabadha u diiday beelu dhaqaaqdo
weeyaan waxaa imika imanaysaa inaan dhahdo markaa waa mabda'a yaree kooban ee laynoo keenay ee la yidhi afartaa koone ha dhaafin ee aan ku xiiqay mushkiladaa daraasa angal e ka baadh angal yani geeskan ka baadh haddaad ka weydo angal b ka baadh haddii aad ka weydo angal c ka baadh haddaad angal c ka weydo waa angal e iyo angal b iyo angal c iyo angal d waaba afartaa koone xalkaaga afartaad ku jira waa afartii aniga lay saaray godobta dabeedna afartii angal ayaan ku waashay anigaa leh dabeed marna waaryaadaha waxay halkaa ina dhigay waa qabiil wax buu ka yimi war waxa halkaa ina dhigay waxa weeyaan toban fikradood oo wada daciif oo wada bilaamcin ah ayaa laynagu daalinaya laynagu xiijinaya dabeedna wadinka halka ka dhiganay uu taladeenu falooyinkan waxaynu samay waxaynu samaynaa calina aynu ridno jaamacnad bay ha yimaado intaasu baabay sheekadii ku soo ururtay sidayna taageerintaa u hor joogsatay waxay saado qababa tiraa u qaban sidaasunbaa laynoo hor taagan yahay runtii oo la diidayaa inaynu mashkiladeeda xalkeena hano macnaheedu ah inaynu ka maarano gaalka iyo tiisa inaynu ka maarano buu dee diidaya inaynu dee ka xarka furano ayuu diidayaa ilin dhaqaalihiisiibaa inaga aynagu dhisano isagaynu u xoojinaayo adduunkii o dhan buu isagu yeeshayo ciidan baynu u nahayo faraguudkoodi iyo si dullinimo iyo qaxootinimo waxaynagu siiyaayo ilaa sayid baynu ka dhiganay iyo sayidkii nolosha dee ma ogola markaa in ilaah kale la yeesho iyo in mabda kale la yeesho dee midna ma ogola dee ilaahayna wuxuu isaga tiisoo cadda waxa weeyaan yaa ima haada yaa ima haada ama xagga noqo laakiin laba ka dhexeeye ma jiro intaa soo tukada waxaan doono samaynayaa dee taasi ma soconayso mushkiladayna haysata ama gabaygani ka hadlayaa taa weeyaan aan haddaba idhaahdo gabaygani markaa qaybaha badan ee 800 bayd waxay u qaybsamaa dhowr qaybood qaybta hore waa baaristeydii iyo baaditoonkaygii iyo wixii igu dhacay iyo halkaan marba gacan togaaleeyey iyo halkaan marba maray iyo halkaan wixii baaditoonkii ayay ku saabsan tahay midna qoryo xero waxay ku saabsan tahay oo waxaaban moodayay in waxa iga lumay ay tahay haddii ilaahay ka dhigo adduunkii iyo dhaqaalihii qoryo xero waxaa iga lumay waabay ka culusiin oo waa moralkii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo damiirkii iyo xishoodkii iyo karaamadii iyo diintii waxa iga lumay waaba inta yani ilaa xoolo waa la helaa oo adduun waa la helaaye qoryo xero tahay iga luntay waabay ka culus tahayoo wax allaale wixii qiyam iyo dadnimo aan lahaa ee aan ku dhaadan jiray ee laygu yiqiinay ee astaanta ii ahaa ee islaamka astaanta u ahaa ayaan ka arabnay waataa hay-ad iyo gaal baa intaa la raadinaya somaad arkin markaa ma xusuusanaysid xoolo iyo waxaad xusuusanaysaa ilaa damiirka iyo dadnimada samaysa waxa kale ee adduunka ahi qoryaar waxaa iga lumay waxaan dibba aan la heli karin oo ay adag tahay sida loo helaa de waa caqiidadii iyo diintii iyo karaamadii iyo sharafkii iyo dadnimadii iyo xishoodkii iyo edebtii iyo is-ixtiraamkii iyo aqoontii kumaankuka sanadood biiraysay ee marba si u diga roganaysay ee marba si loo rogayay ee hadal la baxday ee hawraar la baxday ee afkubaartii la baxday ee sarbeeb la baxday ee sogordoh la baxday ee sandaanaan la baxday ee halxidhaale la baxday ee mahmaah la baxday ee odhaan la baxday iyo haddii ilaahay ka dhigo xeerarkii aan nolosha u samaystay iswada waafaqayay habkii noloshii la kala soconaayay mid walba jidkeeda lahayd laysbuuxin jiray haddii ilaahay ka dhigo laysbarbaarin jiray haddii ilaahay ka dhigo laysabaabin jiray jidka dhabadeedu jeexnayd xagga iyo xaggaa midna looga leexanayna qof walba ku deeqaysay ee qof walba ku haddii ilaahay ka dhigo ku raadaqaajinay qori xorotii baaba dhintay ta labaadna waxay ka hadlaysaa ta saddexaadna uun halka kutubtaasi ka timi oo waa meesha aan sheegayo dabeedna weerar ku saabsan halkaa ayaa kabay ku qaadaya reer galbeedka waxaan ujeedaa aragtida reer galbeedka shacabka reer galbeedka anigu ma sheegaye waa maamulka iyo xukunka iyagaba nafta u keenay shucuubtoodiiba nafta u keenay iyagaa inaga ayaan daranta haysata haddaa ogtihiin iyagaa inaga ayaan darane waa maamulka iyo xukunka iyo fikradda iyo aragtida lagu maamulayo iyo dabaqada sare
reer galbeedka waa dabaqad kaliya ka nool waa dabaqada sareynta kala haysata ee adduunkana haysata ee dal walba dabaqad yaroo kooban u sameysay oo iyaduna qabsata ilaa inaga dabaqad baa la inoo sameeyay yaroo maalin walba 50 nin baa inoo dabaqad oo inoo upper class oo inoo taliye intaas ba inta kale wuxuu cunto oo qaadato hadii ay ka dhigo waxay doonaysaa ku sameeyso markay doonaysaa isku dhaqaajisa markay doonaysaa aroortii la iswada hortubo hadii ay ka dhigo hada kaysa dhirta baad baa ninka madaxda meesha joogo beesha ka soo horjeeda iyo bas waa loo taagay yani ilaahi risqa markaas qof walba soo khaati billahi jooga ayuu harka kooda waxa uu raadinayaa macnaheeda ma ay maalinta ku dhaafo ninka uu yaqaan wuxuu dadku saaru kaaga gacan bixin وين أديك قوة حرمة وأنا يعني عمل هدي وأبوري لهذا وإلا جماعة مكبقية تودك شقوين يا أدير لهذا شقودك شقوين يا الله هاين تيسا مركب ولا كعم بحلال لكن ما أقول إني شقوا أبورتين عمل تذكر الله سمعيه يوين وتذكر نور الله سمعيه مربو حدونية إنه يسقط الملك عساق ذا نقطة ملك عساق ذا نقطة سلاس بايسك اللغة والسوقية سياسة بدك وجهها ورينا ما أنت ورك حاسوي ما أنت لو وزير هبل بوبتي لو وزير هبل بوزير كذا أنت سبعة بين وشقة قريه يا ما أنت بحيث جمهورية يا ما أنت بحيث هاتف يا بحيث كلام حياة بحيث الله وريا وزير بدنا ما قش يا قبل سبعة لما قع وحنون بابا الشقة هي وقتها إيه عندي شقة يسطو والدون كان لقوا فوفو وهاتينا هاي كده والله كتاي دوري ماشي وين إسقى لقوا حدنا وين تذكر إسقى كم مارمين وين أنا كم مرحبنان وين أنا يهتي كاريكو ميل كله يجيد كله يحل كله وين أنا تهود وين فردوا واتيونا كشيء كده يسقى بركي تنبه لقوا ربع لقوا يحط بعض قوات أنا كو حاجة سنو كنا مو أنا كرنا يا وعدنا هاي أتوه حتى بتيادي كو إسقى بعض قوات لو أكيد قاسي دوش ميدا بكسر مالي بعد دوغل كمود داي مستر الله بومتير صدق قلبي قواتلكي كار عيار بدري جاموديس حدوز قف كاسين هبل يهادو هبل يهادو وتكسو هيرو بيسادو حتى مو قاية ما عامو يا والله وحلا لا وحوداكتا هذا بكرين ها قبل كمول يعني جيت كلية قف مرة تاني وح إذن كده حيا جيرنو عايزين نرش سوى عركن تنت سوى عركن سنان سوى عركن هتيرا هاي كده wax allaale wax idin ka dhaxeeyo oo idin kulmiya aanay jirin isla tiisu u qarqooran tahay oo tiisu u go'an tahay tii waa hebelo atilay ka dhago isku qolaanu nahay ama isku jinsi baanu nahay tii socon mayso wallahi ka taado tii indiyaba nimankii baa la hinduuska loo oran jiray iyo islaamkii waxa kala haysta magaalada wada deganaa tii waa diga arkay inaan wax la soo hayn waa isku kuwaasatan mugti waa كان مركا ما سدي تبهون لبيا لبعتنكي يعني هذا وطني غالي هذا كل مراوات كم مهم إلا شيء مركا يصوب حتى كل واحد حصل فائدة رمضان هاي نسيب هناك أنا هاي هذا حصوب حتى لبيا لبعتنكي بشير رمضان كون أفر بقشان يطبان هجرية ده وافقصر كوبيا لبعتنكي فبراير كون يستقال بقول يشان يستقاش وحكا آخرية يسو وايو أما بوغو واي فورر سانيسا مركا دي قفكو مركو مركاحة وحكا آخرية يو عندها إيا كعمها إيو جاء dadka waxay oo dhaba isbuuxinayo qurux sameynaya marka raali waxa ku noqotaan buug baan ka akhriyaa marka taasina daliil bay yeelaysaa sawirka inkastoo hadalku aan rajaynayo inaanu isagu waxa loo jeedaa inuu hadalka yahay markay dani meeray tiri maxaan talo meel ka deey markay dani maaha tiri weydiiyey qof meel ka deey markay tani maaha tiri ku laabtay halkan ka deey markay tani maaha tiri ka sii deey meel la deey maxay doqoniina tiri ruuxaan jirin raad ku doon intaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal maxay runi daadi tiri maxaan arrin dowlis dhow madiida la soo qorqoray ku daabacan baal madow ku daawaday meel madow
waxaan duluc sii ridnayn indhuhu ku daraan dareen maxaan dogob baari siri daruura u soo sasabay daryeelka ku maali siri biyuhu uga sii dareen waxaan degdeg jeer ku liqay kashayda maxay shishe ii damqeen kashayda dalooshadeen muxuu hadba shay delegan dareesigu soo tufiiri umuuraha door xulka ah duunkayga maxaan qodqoday weydiiyey su-aal da'weyn dibnuhu iga aamuseen dalxiiska maxaan bilqaday maxaan farax deetankii maxaan sida daad jirfaday maxaan hadba daafulqulay maxaan hadba deex sunsumay maxaan deli jeer ka dhacay maxay jarar soo deldelan doolaaladu fuuli tiri dushooda markaan u baxay ha soo degi laygu yidhi maxaan dihin weel la galay kudayga maxaan umuur daboolka ka qaadi siri cabsidu iska daci tiri indhuhu dib u soo noqdeen weli waa baadhistii maxaan dhilay dooglingaxan hal daahan maxaan furfuray inaan dib u sii xidhxidho garaadku ka daala yidhi maxaan dardaraa habeenaan oo daba jooga raad dadaalku isoo xidhxidhay dekaanka anoo jiljilan muxuu dayax soo mirkacay degaan kale ii furfuray dayaanigu sii gilgilay anigoo mid daba taagan ayaa haddana fikreed kaloo tii kasii fiican ama tii lamid markaasaa wixii oo dhan baa isku markaasaad kala qori kari waayeysaa oo kala xusuusan kari waayeysaa oo wixii oo dhan yaa kugu soo saadaadka kugu soo jabayaan maxaan qoday doox sal weyn maxaan helay deeq mug weyn waxuu dad jeclaan lahaa u waayay wax soo daldalaha waqtigu boqol dooxsanaa darsuu kugu beerayaa durduur kugu siinayaa dardaaran adoo qabuu dagaal kugu riixayaa dilbuu dagaal kugu riixayaa dilbuu kugu oogayaa markaa daldalaad gashuu haddana kugu diidayaa doraatu siduu ku yidhi intuu ku diruu haddana dabaal kugu sheegaya rugaha dunida bulshaa indhaha dayayaa xujaa ducaa laga eegayaa daymaa lagu eegayaa danaa laga eegayaa u daana cid baa taqaan ka daana cid baa taqaan tadoora rabbaa yaqaan ka doora adaa yaqaan dildila rugan baa tihiin sidaa isu doorisaan ayaa isu doorataan markay dahata ay dhul tahay markay dahata ay dir tahay markay duhurtiigsi tahay ayay dalandool cad tahay duf bay ku sarbeeban tahay dabay ku aleelan tahay lafiba diirkeed qudnayd baadhistii halkaasaan kaga baxay dal iyo magac bay lahayd dad iyo mudan bay lahayd duuyi iyo mahad bay lahayd diin iyo dhaqan bay lahayd duug iyo dhaxal bay lahayd dan iyo tacab bay lahayd dadaal xijiyay lahayd xarkiya dabar bay lahayd aqoon durugtay lahayd xil daacada bay lahayd duleed jiratay lahayd dugaalhanatay lahayd daw iyo marin bay lahayd dareer taxan bay lahayd dardaaran cad bay lahayd dabool adag bay lahayd digtooni horay lahayd dabayla hadday ruxaan durbaan weriyey lahayd awaaldays bay lahayd dawiya kabashay lahayd xiriir degsan bay lahayd dagaal sharafay lahayd duciya nabad bay lahayd dareen xidid bay lahayd xorbiya deris bay lahayd dul iyo magan bay lahayd caqiibadan bay lahayd han iyo dugsashay lahayd deeq iyo hirashay lahayd dudiya gacal bay lahayd xishoodedan bay lahayd duxiya sadox bay lahayd dumaashi dhan bay lahayd dad kala kuran bay lahayd rag iyo dumar bay lahayd nindoor taliyey lahayd marwiya degel bay lahayd duqiya garashay lahayd haween darban bay lahayd barbaar diran bay lahayd habliya dardaray lahayd haliyey diriray lahayd darmaan buxran bay lahayd duud iyo oday bay lahayd da iyo da dhexay lahayd da-aad yaryar bay lahayd istaadihin bay lahayd daryaale cad bay lahayd dalaandaliyay lahayd waa awrkiiye dalaandaliyay lahayd horweyn dalmaray lahayd irmaan dararay lahayd hal iyo dalawey lahayd wandool culus bay lahayd saliyo daab bay lahayd dallaayad saray lahayd shishiyo duluc bay lahayd wixii dumay bay lahayd taasina way cad tahay iskuulladu
وادين دمين مدى دقان درتي أمسو لقو إن دروستو فالكي تقين حق بي كربتوبيين دينتي كبير ساريين وحيددين أمور دبتيدو دبي وتيل وحيدع فروريين ددال أبد صوتحنا والله الشيء يكيتي كي ديرا يوحان قونك كسبي يوحان دقالك تبعي هي لو السودولي وحيدع فروريين ددال أبد صوتحنا اسكو دبر دعي واد قروحدا يهبك يهنانك عاد يهبط xafiisyadu waa duleyn dulmay ka horseedihiin digteetaraday dhalaan dirayska wadkay tolaan dardaaran shishay qabeen dalkay shil u loogayeen dadkay u shilaynayeen dardaar werin meel u tiil xarkaha doqonkay tidcaa naftay damac raaciyaan waxbay daba qaadayaan qofkii biyadiid yaqaan darleefiye ninkay baraan 90 dabeecadood hadday kol ku soo degaan dihaal iyo saar gumeyd ma aamina deeq ka weyn in laba duulintaan taasi waa talada iyo ninka haya iyo wuxuu aaminsan yahay iyo ficilka uu sameeyo si ay tiisu u jirto dukaamadu waa nuxuus waxa soo dhamo ilaa waxay fikrad iyo qalad iyo dhar iyo weel iyo maacuun iyo kaas ilaa dibadda ilaa halkaas ka yimaadeen wixii baa weerarku ku dhacay fikradii ka timi qalabkii ka timi weelkii ka yimi dharkii ka yimi dadkii ka yimi kasoo baxay waa waxaan weerarku de halkii uu ka socdaa marna waa iskuulkii waa fikradii iskuul markii uu ka baxayna waa karaayigi iyo madaxdii madaxweynihii wasiirkii dabeetana waa ka dukaankii iyo hudheelkii wixii oo dhan baasifan isdaba taxay dukaamadu waa nuxuus malihin ilo xayaal inaga waa laynagu furanayaa dukaamadu waa nuxuusunaya dacar bay hayaan daraandariyay hayaan dareen xagatay hayaan dalaaqda tismay hayaan waxay demis soo rogeen waxay diric raarayaan duraaxad u heesayaan waxa lagu doonayaa waxaan u daafadhayn waxaan diro lay carri wax soo degay lay cusbay lay jeclaysi wax soo degay lay cusbay ka dooro intaan lahaa ku sii dar intaan lahaa ku sii dil ayuu lahaa ninkii digashada badnaa waa ninkii lahaa waxaan daaruhu tayo waa ka gaal dulmay taran leeyihiin bar dunya waa ka cayr waxay ku dul nool yihiin inta aqsada xoolo nool dubbaha fakhriga ay tumaan waxay darbi jiifiyaan barbaarka iyo doobka nool carwada digjirkay dhalaan hadday kugu soo durkaan ducaa laga hoos gala weligay taa garaasaday ma aragnin barbaar oo camal oo darbi iska jiifo oo intuu soo kaco cid baryaya eegan ka horow may jirin إنه كان كل يوم وده تفكريه ننتبه شيء حبيب قال كله فرديه تربية ده عروض بارش كيه ميانا ذرك كل ما قش واحد راعي شري لا بربارين شري عينك محي دمل وين شتين وطارها هي مقالة ده شيء وكذا ما يفرده محي دمل وين شتين محي قرع ديبيين وحي تفسرين درتي قلتي مدبدوريين بلاك دقل كيفنا بعي وحدا سديال بلاك دلكي حلا وحي لفطاديين شلبا دونيدي كنت أقول يا حرم كاسم بامركت سائقو دعضي إن أدون كوردني ما أنت إيجالسي ما يهيهوك شلبا دونيدي كنت عاي داعون هاليسا كفلي توفان سنيبا لتغي توفان ردا أن قدنين دين لاوها قال كدالي محي تولين فافيين محي سمدوتيين محي كروب داغسدين محي دنبي حوكسدين محي دبر سو حردين محي دابين سو شغلين دنبيت مرن سو عسلين وحي دوميين اقون الى دورة سو رحمت وحي دميين إليس وداران قف ميلا قف نوشا كارين كلا هايون دورساني نعيد بريين وحي كلا دابيين دريال isudheeli tiran oo aqoon iyo adduuna mastaahira bay legteen ducdeeda xun dhiifiyeen dambay canlabeebiyeen dawgeedu xiriirsanaa waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray waxaa muraayad ii ahaa maalin walba tacabkayga iyo waxaa 100 halaad markaan foofiye soo hooyo taasaa raganimadeeda muujin jirtay aan isku daawan jiray markaad maanta soo kacay bariiskii baryo soo isma waayinoo xaggaan sidee baan isu helayay waxaan barata iskaytusasa waxaan hay ii sheegaysaa waxay iga soo duween jidkaan isku daawan jiray
waxay dibadyaaliyeen nintiisa u doorahaa in loo dawaray rabeen dadiisa niman baryeen waxay ka dhigeen dadkii af iyo labadiisa daan dusuud maran bay dhigeen halkii beri doobayiil waxay dambastoomiyeen rugtii digo loo yiqiin duxdii noloshay jireen waxay dabciyeen naftii waxay dacwadeen hankii waxay isku soo dareen dadkii kala caaganaa intii gabadh diib lahayd daf iyo kaban baa la tegey dhulkii darimaa lahaa deegaantiiyo baadku yiil dabaylo casbaa ka kacay duraatiyo guulihii dallaalnimadii dhisnayd wixii dalag meersanaa daaduun qaxay baa ka hadhay wixii duluglaa ka nool dibnuhu dhubad qaadayeen ilaa maanta guulihii aynu lahayn ee aqoon iyo dhaqaale iyo wax walba ahayd daaduun qaxay baa ka nool intaasaa ka hadhay dagaalku sal buu lahaa daad soo jabay baan intaa gacmaha ku dabbaan lahaa anigu diriir maan hambayn doodayduna may hinayn hub baa lagu diidanaa waxay igu soo dabreen halkay ila doonayeen aniyo dibad baanu nahay daleel maran baan tubnahay sas iyo dala'saan qabaa dareen dhidar baan gashaday dugaag falan baan qorahay daaraantuna way fog tahay duulaankuna waa sidii cidlaan dildilaamaya bal maanta cid allaale cida qadarisa oo aan agteeda wax ka ahay bal adigu ii sheeg kanada maraan tegey ayaa subax guri gabadha iigu timi hayaa gabadhi cabaar markayaan sheegaysay tiri markaan halkan joogo waxay sheegtaa xabashi etoobiya sheegta waa naxay yani waayo ومحل دي صومالي واحد تري ألكن صومالي بالأدب شاكرته إذا بقى الباب كافر مش هاد قرآن تاعي بحر أو عن دين لهين أو تقن لهين أو حشود لهين أو وحبة لهين أو حول بكعيلة أو عن هدي لهين كده يقول حلو وحجوده يوحو قلا هذا كذا ولينا نبي شيء شيء ذكر ولا نحيا ما كان صومالي كان هاي لكن يا كم مسؤولة haddaad liqday daacadii markaa gumaysigii baan ku noqday halkay ka timi goobtii haddaad liqday daacadii adaa damacow yaqaan sidaad uga dayn baxdee wixii dumadaada jira ku sii dartu kaaga daran weliba sii wad haddii ilaahay ka dhigo maaragta dulmiga iyo xasuuqa iyo duudsiga dabeedna waxaan u galay cilmiga uu dadka bareeya siiyey la aaminsan yahay laguba dhaqmo halka uu salka ku hayo cilmigan dib u heega dhacaa cilmiga dulka xaadiska cilmiga samadowdarka caqligu ka daboolan yahay bukaankii daafka qaba gumaysigu diin u yahay ilaah lagu diidan yahay islaam la dagaalanka danaysigu weel u yahay tirsoocu u aaba yahay daandaansigu guul u yahay dabkiiyo wada hawsarka dilkiiyo wada dhigcabka duulaankiiyo boobka jecel cilmigan daldaloolka badan damiirku ka meydka yahay khansiirka iyo duufka cuna dilaalka iyo tuugka dhala daydayga iyo jeelka qaba wanaagu ka dayra yahay xumaantu u dooran tahay dadkiiyo simay xoolihii raggiyo dumarkii furfuray intuu dumarkii isbaday raggii dumar qaar ka dhigay afduubkiiyo qoolka taxan run baa lagu daahayaa dijaalkuna yaa qarsoon dalaaliyo been madow ninkii runku doonayay oo abuurtu dumaan miyaa ma duur iska beermaybaa ma baadi dibowtaybaa ma dooni hallowsanbaa dawliil iyo quus miyaa ma buur lagu daalayaa ma boogta maqdaa wadnaa ma doonis calool bugtaa noloshu ma hunguribaa noloshu ma boobbaa noloshu ma dhacbaa noloshu ma xishoodaraa ma shay laga daawadaa garaadka nin dayma dhow ma daarwen siduu yidhaa daayeerni ka soo farcamay masuu u dareemayaa miyaanay dastuur lahayn kitaab iyo diin lahayn miyaan laga sii dambayn sidii daraygii miyaa midhii daraygii miyaa duuduubku liqyaa ku yidhi nin diiday inaad run tahay ku dooday inaanad jirin rabbow dunidaada bilan dunteeda ma sheegi karo daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn anigu daayeer haddii isagu yahay anigu miihi anigu daayeer siduu daarweyne hadduu yidhi daayeer bayna dhalay aniga daayeerima dhalin ninkayga karaamaysanay sayidkii nolosha ah ee ilaahay karaamayba daayeer dhalay bal caqligaa ka waran daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn runtu waa wixii aan dad ku banaanayn
ayuunbaa daayeer ku dhalay isagay sheegaya daayeerka waxaa ka yimi waxaan dad habboon ahayn inagu dir kalaynu nahay duudkii nebigaynu nahay deeqdii rabbi baynu nahay xil iyo derajaynu nahay dar loo buriyaynu nahay kasii daray baynu nahay ilaah ka turkaynu nahay islaam dilan baynu nahay oo bahdii laga saaray dugaag u dhacaynu nahay ka daatay muskaynu nahay ibliis didsadaynu nahay doofaarada aan gudnayn u doortay runtaynu nahay xaqay karbaduubayaan ku tiirsanayaynu nahay diilaawaha gaalku dhalay ku dayday ayaynu nahay dayriisan ayaynu nahay qoryaxda qaar baan arkay sacabinayo masxarada iyo berigii ciraaq la weeraray oo markaa telefishinka laga soo saaray ciidan dhan oo ciraaqiyiin ahoo gacmaha taagan le bush daahaya ku faraxsan oo masxaradaya oo Soomaaliya ayaan hadeen arkay been ku sheegi maayo yani dagaalka dadka lagu qaaday iyo sida loo duleystay iyo waxa ku dhacaya dad ku faraxsan la qodhay xaraday baka oo aan garay dagaalkaas in dagaal Iraq ku dhacayaan aniga ay ku dhacayo islaamka lagu diiday oo in islaamku hore u maro lagu diiday oo in islaamku hub sabaysto lagu diiday oo in islaamku ka gacan banaanaado aragtida iyo aqoonta reer galbeedka aan la oqolay inuu aniga igu dhacayo oo ka ku dhacay anigu nagu wada dhacayo qoryaha aan garanay فرحان شكرا ولبا منك جورج بوش لو رنجي ku raacsano ku magaciisa ku dhawaaqay sidee duni loogu lumay maxaa dad ku soo luqay maxaa ku hungoobay duul diihaal kula soo dhexdhacay maxay ninu tay xataa ladnaan ugu duuxshaa hadhow xagal daayisa maxaa degdeg wiil ku yimi dusheeda ku foosburay maxay doqon loogataa maxay laqan dooxataa maxay danab liicisaa maxay sadadaadisaa maxay amar duulisaa maxay dardar loodisaa maxay dilic qoosisaa maxay kibir daalisaa maxay damac beenisaa maxay nin dabaal yaqaan dalluun ku waraabisaa maxay daldaloolisaa deeqeeda hadhuub lahaa maxay lur usii dirtaa kusii dar ninkii yaqaan maxay dab kusii shitaa ninkaani daweyn karay adduunyadu waa daryeelka wixii ku nool daday magantiisa tahay dardaaran cad baa ka yaal daybiya garashay rabtaa hog loo dayo bay rabtaa runteeda qofkii duwaa xaquu kaga dayrayahay dawgeeda haddaan la marin daliil rabbi looga dhigin daynkeeda waxaad guddaa maraanad u daafadahayn ninkii dabinkeeda kala dib bay u xusuusisaa digniina horoo badnaa abuurtu dahaysana sir iyo duluc raarana daabkeedu aroorsana degaan deg ballaadhana dowgeedu aloosana rugaan ruga durugsana muggeedu daruurana tijaalada soo ifbaxay weelkay darayaan yaraa damiinka waxaa ka dhigay umuurahan daalka badan siday u dul cararayaan kashii dhiman bay legdaan siday wax u dufsadaan daliil uma sii hayaan waxa allaale waxa dadkaa lagu raaco oo loogu huloobo oo ay kugu hantiyaan anigu garan maayo loo wada heleeyahay loo wada saacbinay loo mashaqay dee waa kuwa waxa sameynaysa arkaya waa xalaal in raguna isguursado dumarkuna isguursado balada ka war hubkooda dayaanka dheer markay daran dooriyaan ciday ku duleynayaan cabsay dad ku beerayaan korkeena inay tagaan dusheena ka soo hadlaan waxay ugu duur xulaan kasheena inay dabraan inaan ku waxba garanayn hadii go'ay inoo sheego inoo macneeyaan marka dayaxu inala tagayaado baa ibliis ayaa geed qolo fadhida u yiriyo markaas la yiraahdo inkaas qoladu waxay isweydiinayaan talo cirku inoo jiraan markaas ibliis baa wuxuu ma inka doonayaan intuu inoo jiro wuxuu inoo jira intaas oo 100,000 iyo intaas oo mayl iyo intaas oo mitir iyo intaas oo inch ama intaas oo inch iyo inoo jira ciid cirku kuwii baa sheegay oo yiri saad ku gartay adigu maxaan kugu rumaysanaa hadday dinaar rumaysanayn ordaydi kuma soo fuuliya buu yiri هذا يقول ضيحان تكني مارس بحي ما كذا هذا يقول بيان أنا كبر كا
beenin karaynte ilaa ayuu hadiyo goor kaa maraya runta iyo xaqiiqada iyo dhulka iyo tan iyadoo dhulkiiba aan waxba ka garan hadaad magaalana joogto waa tiado mataqaanaa been la yidhaahdo Ethiopia wuxuu leeyahay oh yes waan garanaya hay waxbi Ethiopia hada waa professorkooda been ku sheegi maayo dadka weydiiya Ethiopia waan garanayaa talo he Faransiiska waa gobol Faransiiska iyo qoranay halkaas uu qoon ka taagay markaas doonaya hadana inuu dayaxa iyo Mars iyo xidigaha وهروسي ولا عرر ميلا أنو كقولا ضرب كريم ويا معه لوكا كلاتك لوكا كلا عرر مثلا هو مليون وحن هاي بركة دواء بليش كان وحقوق هين الناس فوري كرايد النقل لا يسبوا بيب وشيء يعني وحقوق قرنا يا شنتي أيلو كل بينين لهين أيوم بيننا النقل هينتي ولا إنك جاهلينه جاهلين وعسكنا يا كفاية سنيها hubkooda dayaanka dheer markay tarantooriyaan cid bay ku duulaynayaan casay dad ku beerayaan korkeena inay degaan dusheena ka soo hadlaan waxay ugu duur xulaan kasheena inay tabraan hankeena inay dilaan jidkeena inay duwaan dawaafka isdhaafaya duulaanka cirkee socdaa dadaal iyo mahaguul daryeel kuma baadhayaan wanaag kuma doonayaan inay cilmi daalacshaan aqoonta ku sii durkaan wixii dedan qaawiyaan dantoodu kasii gundheer rugaad dirir saaran yahay waxay u ducaynayaan dayaxa u hadhaynayaan dagaar u cagaynayaan inay run ku duudsiyaan xaqiiqada daa sudhaan adduunyada dooriyaan iyagu u daliil noqdaan waxay yidhaahdaan oo kaliya ilaahay yidhi inta la iska daayo waxay iyagu yidhaahdaan oo in la qaato oo iyagu noqdaan markaa macallinkii nolosha من ديدينا رنت هاي كدودينا شيرين ربو دوني دادا بلان أمان كما تاقكرو تدي هنقرو تدي كالدا فاقياي تدي تقاد تدنو تدي ترين كبوكو تدي الدنيا دوما هدول تجالة صويف بحي حتى ريور تيقاحين سيدان أطيابوا تعدان أكعابوا تسيدي هوستوا دليلي وايقين تلا لبادي إذا كود siday u dalaysan tahay siday u degmaysan tahay siday u dugaashan tahay siday u daleesan tahay siday u damiinca tahay adduunku tiiran iyo wax lagu aamino iyo sub la yiraahdo dumi mayso kuma taagna soma siday u daleesan tahay yaanay tiirba ugu taagneen siday u damiinca tahay damiinca oo khubaara ay u leedahay oo ka adag tiirka ay daata waxay noo fadhiyaan because waxba ku taagan adduunka maxay ku fadhiyaan ku dul joogna inay deena dameen cad bay leedahay oo deeqbaala markaas aad ku leeyahay siday u daleesan tahay siday u dameen cad tahay siday u dareersan tahay siday u taasane waa buur iyo banaan iyo bad iyo biyo iyo bari hadana de wax la isku dhex qubayo sidii weer hadii ilaahay ka dhigo qofna loo baari heshay maahe hadana iyadoo qofaa u taala ee hadana qorshaysan tahay oo qontaysan tahay oo qayba tahay oo buura tahay oo banaan tahay oo bad tahay oo bari tahay oo biyo tahay oo sidan tahay oo isku xada anay isku dhaxayacsanayne saasay kala dhigan tahay oo kala dhigan tahay ya talalimadeeda guud siday u dalaysan tahay siday u degmaysan tahay siday u dugaashan tahay siday u daleesan tahay siday u damiinca tahay siday u dareersan tahay sidaanay u daadsanayn da'deeda la yaabka weyn malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin sanadood bay jirtay iyo boqolaal milyan oo sanadood da'deeda la yaabka weyn siday uga duug la'dahay siday dalandool u tahay ee la ogyahay inay geedi tahay oo socoto ee la duubi doono siday dalandool u tahay siday u dekaysan tahay sida la isaga baraad leeyahay wallaahi anigana waxay ila tahay haddii ilaahay ka dhigay qorshe la isaga samaysan la isaga qayinayo iyo siday bahashu geedi u tahay salaatan iyaduna laba isla aadahay siday dalandool u tahay siday u dekaysan tahay siday u taqaantid marka rabbi tamco siday isugu dhex yaaci doonto وهذه المقالات والنوع الثمانية لا يقريتيو إذا ما كما بحين يا
siday u taqaan didmada iyadu adduunku siday u taqaan didmada siday u dareen la'dahay siday u baraan sida waxa ku nool u baraan la'yihiin yani waxba uga digtooneen waxba u diyaar garoobin ilaa wasaacad quloo lagu dhufto soo ku yeedhe ma ogid goorta waa maru safardo qa haddana taasoo waxaan aakhiro iyo adduunkan iyo waxa dhici doonaba ku saabsanay baa intaa la hadalhaya nolol inaad fadhido nolol waarayso oo aanay ilaahay ka dhigo weligeed jiray suba sidaas waa looga sheekeynaya looga hadlaya siday u taqaan didmada siday u dareen la'dahay siday u daryeelan tahay siday u darbaysantay sida ilaahay u buuxiyey u camiray iyo sida ay maanta u darbaysan tahay u dulaysan tahay siday u daraan intaa waa cunayaan oo waa hanfiirayaan siday uga dayriyaan haddana intaa iyadu bay haaraamayaan balaadihandarada siday u daraan siday uga dayriyaan siday laba deeq u tahay siday laba duul u tahay waa laba duul iyo laba deeq waa laba deeqo ka ifka doonayaana wuu ka yartaytiisii way taallaa kii aakhira doonayana tiisii oo aakhira ku tegay way taallaa labadaba waa ku filan tahay siday laba deeq u tahay siday laba duul u tahay gaaliya islaam iyo siday labadaba wax ugu hayso midba dowgu doonayay wuxuu doonayay siday degel u tahay siday degel qura u tahay waxidigo waa qorax waa dayax waa dhul waa dhir waa dad waa shimbiro waa dugaag waa kan waa kan haddana waa duni keliya waa adduun midaysan isku wada xidhan aad kala furfurayn midba xil leeyahay isku wada xidhan oo meel qura laga wada maamulayo waa dayaxu meesha doona iska maray oo cadceedu halkay doonto ka soo baxay sidaasoo isku wada xidhan oo saa isu wada bedelaya siday laba duul u tahay siday laba deeq u tahay siday degel u tahay siday degel qura u tahay hal doorka kale siduu ula daawaya siday walaalo u yihiin qoraxda iyo cadceedu dadkiiyo dhulku jilaalka iyo baraariya kan jilaalka iyo guur hal doorka kale siduu ula daawo yahay umuurahan laysku dabay dawaarahan laysu suray sidii dalab loo dhigdhigay wadaagahan laysu diray lamaanahan laysku daray hadday isdaboolayaan ilaah dejiyaan maqnay cadceedu doraad ma dhalan kulkeeda dawaa ku shuban ifkeeda runbaa ku duxan dayixu marin buu hayaa xilloo diray buu hayaa dow buu ku aruursan yahay dilluu ku hoggaansan yahay doogiyo dhirtu mahabaad caleeniya mahadaaq kasii duluc dheer intaas waxaa ku dareersan nuur runbay ku dalaysan tahay waduur culus baa ku taal daymaan lagu faaqidayn dareen akhriyaan lahayn indhaha damac baa horyaal waxaan dahab meel ka gelin waxaan magac doola sidan dinaar iyo lacag ahayn yaqiin kama sii dayaan damiirku hadduu engego hadduu dufan raadis yahay daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah dadkuna badi waa sidaa dakana gacal bay qabaan dagaal ramatay noqdeen dabrayn iyo weerar bay runtii kaga duuban tahay xaqiiqada daahirka ah dulmay kaga hoos jiraan abuurta ma daawadaan dembay kala boobayaan dushooda ma eegayaan duxbay kaga fooraraan sibay u tarjiirayaan dunuunuc bukay liqeen dalqay wax ku eegayaan dilbay u hamuumayaan dibnay la hadiilayaan dadaal ma haleelayaan daryeel ma hambaynayaan haddii habeenka hadh ma jiro waa maleeliya maalin dagaal dadaal ma haleynayaan waa markay kugu darantay qof kugu macnayo yarya dadaal ma haleynayaan daryeel yaalana ma hambaynayaan wuxuu maanta hayana caawa waxba kala seexan maayo wuxuu maanta soo tabco keenayo dhigayaana soo uu keenayo oo soo xoojinayaana ma jirto waa intanu dunuunuc bukay liqeen dalqay wax ku eegayaan dilbay u hamuumayaan dibnay la haleelayaan dadaal ma haleelayaan daryeel ma hambaynayaan dardaaran ma dhuuxayaan digniin ma dhabaynayaan dharaar kama doodayaan halkay ku dambaynayaan dayow kama toosayaan xilkii dadnimay gabeen xuquuq dadnimay rabaan adigoo taadii gabay iyo xuquuqdii dadnimada lahayd ayaa doonaysa inaad xuquuq dadnimo hesho inaan lagu maagin inaan lagu hayaanadin inaan lagu caayin inaan cidi waxba ku odhan haddana adigu waad gabtay taa adigu waxaad doontay taa samaysaad doonaysa inaan waxba lagugu samayn soo maha xilkii dadnimay gabeen xuquuq dadnimay rabaan naftaalina bay rabaan inaan dulmigeedu qaban
dowgii noloshay rabaan inay shar ku daydayaan xumaan qofku daalayaa wanaag damaciisayaa damiinka halkii ahayd siday uga soo turkeen miyay dib u soo noqdeen siday u duleed baxeen ayay u dabaysadeen siday jidkii uga leexdeen ay weli uga maqan yihiin waxay dumiyeen runtii markay dumiyeen runtii in daacad hoggeeda qoday biyuu ka dambaynaya intuu bahalaa dugsado intuu dubur hawd ka xulo ayuu qofku doonayaa dugaagu inaanu cunin naftiisa qofkii dulmiyey dayrkaaga rabbow ka baxay muxuu halistaaqayaa addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tebaa wuxuu degdeg kaaga firay haddaanay kusoo dulquban caduu la dakaamaya inta aad deeq haysatay rabbi leeyahay kumaba tirsana haddaad maanta qadada weydo xagaaga ilaaba ma jiro inta aad deeq haysatee kale kuma tirsana addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu waxa ku tirsan waxa kaa maqanay waxa aad haysataa kumaba tirsana addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tebaa wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban caduu la dakaamaya dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan markuu baahan yahay kun baydoo aad gabay moodo ayuu la fadhiisanaya alla ilaahayo markaasuu wada sidan iyo wada qaaf wasni iyo qaafiyad baad moodo inuu gabayayo oo wuxuu xidhiirinayo markana ducadii waa adiga arkay saacad baa lagu jiraya markaasuu caynkaas alla maxay barteen ducada iyo ilaah bariga adeegata dibnuhu baryaday karaan sugataan hela caduu la dakaamayaa dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan marka kun bayd waxay yidhi soo ilaahay wax ma ka barido ma heshay hadday soo 10 baydoo mahadnaqa isku day heli maysi hadda waa 7 bayd maalintaasaa kugu dambaysa ilaahay iyo xusuustiisaba ka bulde markaasaad hadalkaaga dhinac ka raacaysa kiiba ma tihid ya wuxuu ilaahay hadduu wax siiyo adduun ilowsha dhowaa saboolku ya addoonku rabbow ma dayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa wuxuu degdeg kaaga filay haddaanay kusoo dulquban caduu la dakaamaya dibnuhu baryaday karaan daryeelkama mahad ceshaan jiilaa la darbaysan yahay dihaal iyo gaajo kulul haddii beri roob ka du'o qof doogay markaas ilow siduu u ducayn yiqiin xusuusta kasii turtuy nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maansha yahay ayaa baxna kuugu duda waxaana u daafadhay qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daacan tahay sifaadkaaga dayruma xidho dareenku ma gaari karo garaadkuma duubi karo dibnuhu ma macnayn karaan qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo dujiga khalqigaagu yahay haddii gelin laysu dumo rag iyo dumar laysu guro jinkiiyo insi laysku daro hadday ku dadaal galaan intay dardartoodu tahay hadday orodoodiyaan hadday fadal deedamaan muggoo darandooriyaan haddii badda loo dardaro dawaad midhan looga dhigo dureemada loo qorqoro waxay ku dambaynayaan inay dib soo gurtaan astaamaha dowladnimo markay derejiya run tahay adaan cidi kaaga dayan intaa lacan baa taqaan intii dedan baad og tahay horaysana waa digtaa dambaysana waa tugtaa intii daran baad kartaa in doorasho baad u tahay dulayna adaa ku filan daryeella adaa ku faxan sidaa damacdaaba fudud dardaarwarintaada guud adaa naxariis ku daray dannina boqor baad ka tahay dayrana hodan baad ka tahay dembina dhaafaad u tahay dulqaadna allaad u tahay baryana deeqlaad u tahay adaan tala kaa degdegin doraata wax ku eka adaan dib u qoomamayn adoo isla doonay laba adaan midi kaa durkayn adaan waxba kaa dibjirin adaan damac fuushanayn adaan waxba daba ordayn aday dani kuu dhan tahay adaan xagaldaac lahayn wixii hadhay baa delegan daalaadhac wow astaan waxaa doqoniino badan intii dadba kow ka yahay waxaan dalab waayi karin intuu duray hoog ku yahay duray yar baa maanta kugu dhacaya mise biliq haddana markaad saas walwaaraysa adoo waxismoodaysa
يا وحان دلب واي كريم انتو دري هو كياهي هدو تبقى اللو يرياهي نفتو دمقى يارسبحين تبقى اللو ذا فغارية بقاسات قيلة كتو ليسح هدو تبقى اللو يرياهي نفتو دمقى يارسبحين سيدي دور تركان سعوداء سيبانو تركيريا هرتايدونا واتردلان هريره واتردلان كداشنا واتمتمن أبوريو واتنتمو تتابحير بان تقنهي درمان فلان بان سبنهي وإيقاي تميريكين بان تديبون وقوريا شحبان ديقيا هوق بان كايلدوفيا ودامت قيديان درور كقفينيا قبيان كدل ميريا إيادو طلطلول كنول مركان قدين دابو هيرو يودوما يهبي maalintii oo dhan baad gudinaya daab isla raadinaysa mar qoryaha marka labadiisa la soo hesho yaa gabalkii ka dhacaya waxay qayd nolosha ku dhisanta qabiyada inay ahaato weligeed tabbaan dabcun siinaya dabbaan ku baktiinaya umuurdeedan baan haddana dabool kale saaraya iyadoo awal baan waxba ka garanayno aan yar ka garanayay nolosha ayaan intii yarayda dembigayga iskaga sii daboolaya markaasaan dab aamiya أنا مركي ورا بكتير يرون لام بدري بحيسي أيان لام متي يرايدنا إسكا بكتير ديرتان مكاسان قل عركو مكاسو عرق السمية ميلا ودقاقو وكاسات سولية مركا طبعا سينيا طبعا كبختيني تيو دبكوش النار كدقنا أدون كرينو ليرها لين ورانينا حلوكو بيا مكاسينو بختين ماينيا سيشي داينا حافظة كوشي كورينينا أمور دي ذنبان حتى نتبول خالي ساريا أمور أنا أول بأيها كقرني أيان حتى حما حيلو يقصي قرينا يا رنتي ده يورا كذي يبعان كذا بربان كلا دار يا بربان كلا دود يا بدان بدا دارين كري قنت دايره انت دايره برتا ايان الهي تيسا كلا دود يا ورنا يا حتى يستاسيتين هاي سام نقوي برتان انو كلام واي waxba kama jiraan ilaaha aad yiri hadii tabajirta iyo boqolaabkeed laga dhigo khad waxa dhir jirana qalin laga dhigo lama koobi karo sifaadkayga ayaynu doonaynaa haddana kula doodaynaa afar yaroo aynu haddii ilaahay ka dhigo maaragta ka in yar oo haddii aynu markaa aqoonteennaa gaaban baynu nolosha ku sargooynaynaa markay isbuuxin waayaan aynu odhanaynaa waxba kama jiraan nolosha daliisha aad adigu leedahay ayaad saaraysaa ee amaan gaabnida ayaad xagga kale u celinaysaa oo saaraysaa inay macna lahayn adduunku iyo inaanay waxbaba ahayn iyo inay sidan tahay ama fatadheere badon inay gebigeeda ku macnayso ummadda maranta tabal kala saaraya bartaan kula doodaya badan bada daalin karin naftan isla doonaya istiida dhexdeeda taal duunkayga baqa ku jira dareen cabsi ay ku badan haduu dacaw meel ka iyo didmaan isla doodaya مليون دخر بان قبا دوكتو دا معيد مكارو وحانا هاي فوح اتغن عداوية دول لنباس كالتو حاني واي هفتا درداران هاتي لفرو تقنينتو حتى يعطا هاي دمينكو مدوحي كارو دورات محسوسا كارو وحان دي بين دابيا فالي شالي كما داعد نقون تنتي دوحيها هاتي رسي دوغي هاي دي بانكا إلاوية دادبانا هايو ربو كلي تنبي ويأجيال هوية دمع بائسيدة هي غفلان بائدرة dareenka xun baa ishidan tay daran baa jeclahay kasbaanahay daymadhow kalbaanahay doonis badan sidii qoridaad la tigay wed baan dul sabaynayaa intii dale ii dahsoon intii dalag loogu dhaco dalluumaha ii qarsoon rabbow dibcaaga saar ilaa anigu kaasanahay miisaanku duc buu jiraa ducdii halistuu jiraa intaan dawan laysu tumin dayaanku intuu neg yahay intay bero dayran tahay intay weli duur xul tahay duulduulka ku kooban tahay hadday tahay maalin daran kasii daran baa jirtee intay weli duulir tahay dib iyo noqoshaan rabaa dan iyo nolol baan rabaa dawiya nabad baan rabaa xil daahira baan rabaa naftayda inaan u diro wuxuu dugsadaan rabaa hankayga inaan ku dayo dagaal xaqa baan rabaa deeqdaada inaan ku helo damiir xalan baan rabaa deenkaaga inaan ku gudo rabbow iska nooga door dadaalkana noo rumee rabbow dambe noo ogow wixii tegay duudsiyeen rabbow dunidaada weyn dabaylo fayow ku xeer intii dulin baas dhex taal rabbow digaxaad ku fiiq
rabbow magac dowladnimo intaan dugsanayn yaqiin rabbow dumi waa hungey dastuurada baatilka ah intaan xaqa daafacayn ka reeb dambas waa bidxiyaal rabbow dalka kaanu nahay intii degel muumin yaal wanaag ku dallaalimee islaamka kasoo dabaal waxay ku duloobayaan haweenkuna waa dugaal deeqdaada badh bay yihiin waxaa lagu daaqayaa siday u dulleeyihiin shar daalacan baa jiree iyagu dedan bay dhasheen dunuubta ninkay badxaan rabbow ducadayda sii samaa dumar noogu dhiib raggana dumadooda saar waxay dumiyeen rabbow haddaanay xumaanta dayn rabbow dalandoolka dhow shil noo tihiin maalintaa rabbow naga sii dabool hortaadana noo dalee degaankana nooga yeel daryeelku halkuu run yahay horta maasadii dabahuwalitaa weeye inta yar noqonaya waxaa weeye bayd aan ka yarbooday oo odhanayay naftaan isla doonaya diidda hor dhexdeeda taal qofku shar iyo khayrba u abuuran yahay nafta waa labadaa dhinac iyadaa ishaysa marba kii xoog bataa ayuu qofku noqonaya ama wanaag haddii dhinaca wanaagsan yahay qofku waa marka uu wanaagsan yahay qofkaasi waa qof wanaagsan haddaad maqasho dhinacii wanaagsanaabaa sarreeya qofkaasi waa qofkan haddaad maqashana nafta dhinaceedii xumaa ayaa sarreeya maantana dadka inta badan dhinacii xumaa ee sharka u qaybsanaa ayaa sarreeya marka garo oo shar iyo khayrba waynu u abuuranahay ee hadba waa marinka labada marin ka ilaahay inugu beebada taasi waa taa halkan iyana waxaa ku jirta haweenkuna waa dugaal deeqdaada badhba yihiin waata intaa halkaa ka bilaabmaysa rag shar daalacan baa jiray iyagu deedan bay dhashadeen dunuubta rag ay barxaan rabbow ducadayda sii waxaa lagu daaqayaa siday u dulleeyihiin rabbow ducadayda sii samaa dumar noogu dhiib raggana dumadooda saar waxay dumiyeen rabbow haddana xumaanta dayn baa u qaadanaya inaan leeyahay rabbow dowladnimada iyo waxaa la sheegayo iyaga noogu dhiib umase jeedee ilaahu fidnowgan ay raggii fidnoomeen ee jaadka iyo siyaasadda iyo madaxnimada iyo hunguriga iyo kursiga iyo balaayada iyo waxaan laga raacay surwaalkii iyo siyaasaddiiba ninkiibaa wax ku keeni waaye ilaahu iyagu dar iimaanka qaba oo aan waaran ilaa waa baradii iyo rugtii iyo raaskii lagu hoyanayay iyo ubadkii iyo tarankii iyo dhaqidii iyo dhalidii iyo dhulkii ilaahu iyaga naga fidnayne waa halkii lagu hiranayay iyo hoygii ilaahay ka dhigo habeenkii la magan gelayay ilaahu iyaga hanaga fidnayn oo hanaga barin siyaasad hanaga barin oo kursi hanaga jeclaysin oo barlamaan hanagaga darin oo haddii safiir hanooga dhigin يعني دقيقة كلية قريقة هي نكا هي ubadku daqiiqad kaliya qofka dumar kama maarmo daqiiqad ilbiriqsi gurigaas hadii qofka dumar ka maqan tahay halis ku jira ninkaad dooro dewaaka waqaad dooro sanad iska maqnaata laakiin gurigaas daqiiqad qofka dumar haweenku kama maqnaan sidaas oo ilaahay oo yaka oo wanaajiyo wax suuban oo wanaagsan oo ku nasan oo daryeela oo ku dhaadano oo ilaashadona ilaaliya وقتيجيان لو قادنين إلى هو يجا تاع حقنا wax ka tarayaan dawladnimada iyo kursiga iyaga lagu dhigtaa waa ma jiro. Assalamu alaykum.